faahfaahina dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa oo lagu dilay deegaanada maamulka galmudug. Allah u naxariistay macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa ayaa ka xubaysan waxay xalay ku dileen deegaanka bulucle oo hoostaga magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug. dadka deegaanka ayaa si weyn waxay uga argagaxeen dilka loo geystay macalinka dugsi quraan oo lagu weeraray hooy uu ka deganaa deegaanka lagu magacaabo bulucle oo magaalada dhuusamareeb hoostaga. dadka ka agdhow goobta dilka ka dhacay waxa ay sheegeen macalinka dugsi quraan iyo xaaskiisa lagu dilay guri ay wada deganaayeen kadib markii weerar ay ku qaadeen maleeshi hubaysan, waxaana dilkan uu salka ku hayay aanooyinka qabiil. deegaanada maamulka galmudug waxaa si weyn ugu faafay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, waxaana dhowr bil ka hor inta u dhexaysa xeraali iyo sidoo kale caabudwa ka dhacay dagaal beeleed sababay khasaaro fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 50 qof dad ku dhow ayaa ku dhintay dagaal beeleedyadaas, sidoo kalena 70 milyana way ku dhaawacmeen oo u badan maleeshiyadii dagaalamay oo dhammaantood ahaa shacab ah. galmudug waxay la daala dhacaysaa maaraynta dagaal beeleedyada khasaaraha badan dhaliyay. madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo ka hadlayay dagaal beeleedyadan waxa uu sheegay in ay maamulkiisa uu dhibaato weyn ku qabo dagaal beeleedyada deegaanada maamulkaasi ka dhacaya, waxaana uu sheegay in galmudug ay si weyn ugu dadaalaysa sidii u xakamayn lahayd dagaal beeleedyada ama sidoo kale dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. haween, caruur iyo sidoo kale dad kale oo aan dagaalka qayb ka ahayn ayaa lagu dilay deegaanada maamulka galmudug, waxaana si weyn falalkan u cambaareeyay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda. guud ahaan dadka ku abtirsada maamulka galmudug ayaa si weyn waxaa loogu eedeeyay inaysan waxba ka qaban dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday deegaanada maamulka galmudug oo xal rasmi ah u helin. dhacdada noocan oo kale ah oo lagu dilay macalinka dugsi quraan ee ka dhacday galmudug gaar ahaan dhuusamareeb deegaana hoos yimaada, taa mid lamidana waxa ay dhowr bil ka hor ka dhacday magaalada guriceel deegaana hoos yimaada kadib markii maleeshiyo hubaysan ay weerareen guri uu deganaa macalin dugsi quraan oo ugu dambeyn halkaasi ay ku dileen. dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka galmudug oo dadka shacabka ah ee deegaanada maamulka galmudug ku sugan ayaa looga fadhiyaa inay wax ka qabtaan arrinta la xiriirta dagaal beeleedyada. haddaba daawade maxaa soo celceliyay dagaal beeleedyada iyo sidoo kale dilalka arxanka daran ee aanooyinka qabiil salka ku haya ee ka dhacaya deegaanada maamulka galmudug? aragtidaada qaybta dambe ee faallada nagu reeb. waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. ku soo dhawow Uma Hospital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay, waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor waliba. waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyay kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn, waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyay qalliimo badan oo guulaystay, dhakhtarka qalliimada guud iyo labiskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. haddaba iga hoo bishaaradan. maalinta sabtida iyo maalinta khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. ka faa'iidaysu fursaddan oo hadda soo booqo khubaradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raali geliya. naga soo wac ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.